أصحابتي قالية أه وقيبتي سدحات إيش يا كذي بلقيس هذا بلا صع فيديو وقبله إلى ينمات بإذن الله أصحابتي قالية أه أون وحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام إدما صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكال فاميلي قعم فرنيد سافي قلبي إذن جعل أصحابتي قالية أون وحرن أصحابي آدي آد أيا أمات تنتين سيد قروح ذا بضان ونو بحر انتين ونو ديري جلسين مرور بنا قرب كينا وتاغنتين كما دالا إنا إذن دهو وما تنتين أصحاب تقاليقا أو قروح ذا بضان فضلا هدي آنو قعصوب تهي سودة وو سبسكرابي نولي هدا هورنو لجوك تاني لايك إي شير إي كومنتي انت بسحب تقاليقا هلايك تنو سار مهم أي إنو تهي قيبتي استحاد إشا كذي بلقيس أيا إنو وضان إن بلقيس مركب حيتيري قبلي مركب هوي ذي أتقت هوي ذي سو قبلاس دبات بدن يسوع مرتين لك تنو سارة قبلاس وحاج جورسدي نين رير هي بالكاس هاج جورسدي نين كمركو جورسدي كبعدي كبر عاد وآد وقروح بدن أي ولا شيء حتى قولي قبل أنا قصو بحين كرين قبلي مس عمل وصو سح سح ده وصو سح ده وصو سح ده مس ما قبل بدو أرك كم كعاليري إن أنت أوبد العكسي كان سي كان سي قبلي وتفسيست قبلي قرع أنت دو مال مودي واو كويس قبلي هذا تفسي إر إر دول ميل ولا كلام تقانا قبلي ومدسي ما قنا أسجل أركي عويري قبلي شيل قاري كل مطاي أو واقع لمطاي هذا شيل قاري كل مطانا هذا ماشي يوم كدوبي أو واقع ساهو ميت كده إن سوق هذا وان لحب صدي أم بقبلي إذا وان شعلالها إني إينو لاتو قبلي مكورنا أنا ما دان نويري كي ينتلقيا دي إن إلا سوق هذا الأبادي إنو أسجل دالي بعدين ساسا ودن بيسي أسيب حيتي رهايو نين أنيجا نيكي إقرسنا كي مركا جوغي نين هبل كي إقرسين جيري هادو بحو قابا قبر أن لغا أقونين ناكتان عنق كورتاغن قبل ويكوين تايمو يعني إن لكالا جيحا أو ملايسا كوده أو قابا قبل داسنا وحا مقالي إن عرب واي ميتري عرب واي أما ساس واي آمقلي هادان نينك أديك أشيغي سيد إيه هبل دماشي دي سوى إسلال أشتان يا نينك أنيك إقابي ولال كي سناكتو أو قبو إيه قبادا نينك قبادا كدالاي هو يوى إسلال أشتان بس تعسيد أملو جرنو هذي وعيت لو تعسيد يانا قدا ما طاي إلمية إغو جرذين إسبتالا لقالاي إسلال تيسي أسوس عدت هو يدي وما دي هو يدي أي وركي قبادي إذا إيكونا هذا أشاكتا بس هو يدي أو إما هذا مرك هو يبحث تر أرين كاس إيه قبل أن أحضي قبل هلا يتوسي أكو له قبل يلا يتوسي وحنا أدي هي أكو قبي إلما قبل هس أدي كاري متي إيه دديت نينك أي ذا قبو ويل رشتا إسقبني أنا أسق ما بسكورة جنبا مدة سنة عمل إسقبني سنة كاس دجال كي بربلين كي نقول بلاودي وأكو كلا تقني إيه سوكتا إلما أي ذا إيه الشيء ايو اسغا معلم وهاي مركي حمر قلابتي او براي اسغنا معلمي مدا سوق شقليستا وحاوا معلمين تحافظ هذا او تغوا سق جاني مدا ما يريسك وخ لو سميه و بكساوا بس بعيت النينك مركا اسكور سني ادي نينك و ما واسن في بيني الاولت من واس كفر اني حدا نينك لا يقبي اد حدي كبعدي وحا اركي اسو غبر عاد او قرخ بدان راس السعوده او ميلها لو عش تغن دور مران كو اركي بعدين مركا ويدي وحالي ورحي قبردان عرب واي قبر او يمنيت احواي علي وقولهاي هاداني محالة ده هاي قبرد وحي واكتهاي بير كاداني واكتهاي مقا ايدي وحاس مقشان قولهاي مقا ايدي ايدا ويدي بمالا هانا قولها لكس اور مرا اركي ايقو قال اسرساني ما فرح سنيد مساء قولهاي مايا قبر اسكا قروح بوضن وعيلن وعاد وحاواي واسكا فرح سنيد دانتا قلبي سنين فرح دو نينكي فرح ميلي قرسدي بس ليب مالاها بعيد تير مركا رجاي كشي وحاكو ده ولالي العق والبو وكو بحيسو انا ايبانا وحان ربا كدية انا اتوستيد قبل اسني تيد تاي انكالي اني تيد تاي انكالي انا كو قوستان ربا بحيو ده باس مين كرا ديب مالها حيتر نيكي يا وعي اريكي او شيغي وحونا بلقيسي هدك ديجين ودكاس دولة ذاك جرتو هدي قبل دي نوشحي أي قبضاتنا أي تحي وتليسا إن شاء الله لكن سي أنا قو إيمانين تا
talaabha isku qaadin oo idhaahay waayo ha ku dhahay marxaba wuu yimid asagayaa soo amabaxay waa noo imaaday hadduu noo imaaday waa israacnay nairobi oo hoteelka kiriisanay waa degnay gabadhiina waana raacday gabadhi haddeen raacday aabihii dhalay mustafa waa la naaba la dhahaawa meelahaanu sas u qabubsan yihoo jaad iyo sigaarka iska daawadaahoo wuu heesaa maanta dhan nanananana uu leeyahay الحمد لله رب العالمين وحي تركي هذا تقني جبدي هرتا ماشي وكل جوري ما قال لي جبدا يكو جيدو لأنه بس كسيستي علشان إيري دي أصلي وكتغي ما لها كلي تودت ك هنتيلياش إيدجان وجبدي لدجي جبدي نلاش يا اللي جريدي جبدي بالبدا على باري جبدي وحياه وبدنا على غلط أخمه وأنت اللي شكشي كرين بس هذا ماشي تقني أنا جا waxay tiri gurigay deganaayeen gabar raaraaci jirta waxaasoo dhan ku aqaana haywaayahay gurigaa taqnay nasiib xumo waa ka weynay gabadha inoo sheegaysa waa ka weynay laakiinse nambarkeediyaana lasoo siiyey gabadha nambarkeedii waaba deensan yahay hadduu deensan yahay intay kaba ceenahay marka waxaan iska joognaba oo meesheena iska joognaba ayada waxay tiri cid uu macalin u ahaan jiraa kuu geenayaa cidaas ayaa haddana ka wareysanaynaa hayuwaayahay cidii u taqnay cidda haddaa u taqnay wax fiican oo natiijee waa kasoo geynay marka ninkeyga aniga ciddaan warka ma hayaan oo ma yaqaanaan muuqaal ahaantiisa ma yaqaanaan ninkeyga marka wuxuu dhahay balqiis idhegeyso gabadhan iyo anigaa israaceyno waxaa u tegeynaa gabadhaada eedadeeda xogta iyo xaqiiqda jirto ayadaan kasoo ogaaneynaa ayadana booliiska ayaa kugu dacweyneynaana ku dhaheenaa ayada ayaa usoo hanjabeynaa markaa usoo hanjabna kadib ayay waxa noo socdaanayaan haywaayahay hadda soomaalidii meel walba laaluushay bartay oo qof walba laaluusha la siinaa askari walbo xoogaa loo laabaa ninkan ninuu lasoo heshiiyey oo washman iska ahaayoo lasoo heshiiyey ninkiioo soo watay hadduu soo watay naagtan gurigeediyaa laisla yimid naagtaa naagtan way taqaanaa ay ibanam fiican tahay fiiri allahay dacwaa lagaa yahay dacwada laga tahay maxay torto waa la qalqaliyey labadii nin oo ninkan oo soo batay qalqaliyeen naagtan malag meel ku sheeg ala yiri haddii kale taariikhda dheereeda kugu dhaceyso maxaa dhacay malag maxaa ku dhacayne ninkan ilaa aqoon uma laha laakiin naagtan dimaashigeed inuu hore usoo furay way og tahay anigana igama filaysa meelahaanoo naagtii way waalataa la dhahay inaan guursaday inaan nolo kala samaystay inaan giris tagay inaan ilmo dhalay inaan sharci qaatay waxaasoo dhan naagtan war ee kaheysa malaha anigu waa suugi la ahay anig ilmihiiyo hoteelkana looga soo tegay cirkii dhulka waxaa umoodaa inuu isku imaaday ani dhan cariiri aan ku jiro isku malaynooya haddii la qalqaliyo malag waxaa malag ku samaysaa ognahaa lahanayaa yaa hadda melek meeshii ay ku dambeysay sheekh haddii kale naftaa lagu dhaafsinaa adiga maxaa aheed adiga melek maxaa ka rabtaane melek ninkeedaa watanoo maxaa ninkeeday la joogtaanona waxaa leh melek inay nooshahay inay dhimatay nimaqashii yaa diine horta idinka nimaqasha xir wat gey meesha lagu xiro ilmiheedii iida kala qari ilmiheedana guriga kaga soo tag soo soo qabo soo garbadub usoo xir meeshii loo cago jugjugliyay naagtan telefoon xeer ay dirsan weyso qalqal ahaa la geliyo haddii saas la sameeyo waxay tiri malag gabadhan wiilka furayaa qabo yaa dhalaal lahay malag malag walaalkii dhalay ahday walaalkii hadduu dhalay anuu ii keensaday anaa u koriyey ninkaas ayadaa jeclaatay ayadaan raacday damaashigay iyo gabadha eeduu ahayne sharci kalama reebi karo shiix mooyaane wayna isguursadeen wax ilmeena uma aysa dhalin dhowr maray ilmo kasoo dhiciseen oo ilmo nool hadda uma aysa dhalin haddana wuu la guuray halkaasuu degan yahay adreskiisana waa kaasaa ciwaanka laga helayana waa kaasaa wixii oo dhan inoo soo qortay jaraf lasii carar maxay u dhahdaabo waa laguu soo socdaay gabadhiyaa la raadinayaa lasii fakee la dhuumo horta maxeeba u dhahdaabo soo baxaa la dhahay hadalkan aan leedahay meesha oo waxaa kasoo cadeyneysaa dembi baarista soo dhaqaaq haddii gabadhaas ayay maxaa la dhahay la waayane adaa lagu heystaa intii saas la lahaa nimankii nin ka mid ah iyo ninkeyga iyo gabadhii jafas oo dhahaan aw ninkan naagtan taxi ha ku qaada telefon ha dirsato ha dhahdo ilmihiiga dad ugu wacanayaa dirsaa la dhahay dad ugu waca ilmahaaga laakiinse ninka gabadha heysta daa wacdid iska ilaali waa bixin waddan sharci leh horta saasuu ku fiican yahay
Soomaaliya hadii qof lagaaga dhex qarsado ma arkaysid maanta dhan adi la xiiqaysid. Waxay tiri waa israaceen jawaabo adreeskii la siiyay tageen. Adi adreeskii ay tageen lambarkii yaa laba caydhiriririg dhakabu si abuuhiilow hadduu rikabsiyahay ma fiican tahay hebel miyaaha irida taagan hee albaabka naga furyaabaay aniga waaye. Markaasaa kuu sheegayaahe ee adiga yaabaay ee baqbaq iga fiiri nina ahay saasa ay kana ahay meesha yartoo shabaqa iga fiiri fakadu suu siiyay buwaaba kana ay malig aawi yaallah marka malig maxaad rabtaa wadaa marka malig waxaan u ahay maa ogtahay yaallah marka adiga ee malig waxaa rabta u ahaawu laakiinse malig adiga maku taqaanaa horta adiga yaa tahay isku keesheeq marka u horeyso qabta garbduub igu xira war garbaduub cidii xiri karta malaha ninkii u afkiyaati kula dadalmay hadduu kula dadalmay buugii iyo qayladii meesha ka dhicaysay ay melig hadday tahay waa soo baxday hadday soo baxday melig ninkaa ma taqaanaa hu dhahay waxay tiri maya ma aqaani abaheeli indhashareera u xiran isku diisii wadataa meeshay taagan tahay inay hadasho ma rabto waxaan dhahay gabadheydii melig inay tahay horta mugtin telefoon la isoo diray haa melig waa haynaa adreskaas noogu imaaw ciidanna waa wacnay adreskaasaa joognaa noogu imaaw ilmahane hebel oga soo tag ilmaha walaalkiisu meesha deganaa oga soo tagaay walaalkiisto iiga imaado waxay tiri waa ila dheeraata haddana tagsi soo qaado adreskiliisi jaamka iyo saxmada meesha aan kusoo galaa bacil ugu dileyso ma ka degtaa xitaa ma carartaa gaariga waa qabatay meeshayaa tegay haddaan tagay gabadheeda markii la wadanayay sanadkii lixaad aa u socday saa idin sheegay sahal kulay uguma ilaabi karto dareenka hooyanimana waa adag yahay idinkab waa ogtihiin waxay tiri markaas saas iladu istaagay gabadheeda ninkaa ma aqaani ba hadday tiri gudihii ee iska gashay ninkaana la hortaagan yahay weli iridana ma xiri kartidaa lahay ilaa markhaatiyaasha aniga aan sugeyno ay ka imaadaan asna wuxuu taagayaa sharci igey malig adigu kuma taqaano xoog maa ku wadanaysaa camal melig waa soomaali soomaali ma ahan u dhahay melig malig waa gabar carab ah u dhahay af carabi maba kuu taqaane maxay carab ku ahaataa kenyaatiga inta ku baratay bisii ku daldalmeehe bes haddaa imaaday melig hooyadeeda ahaan ku dhahay wariyaa melig aniga ayaa dhalay melig maba dhali kartid u dhahay islaanyahay melig naag carab ah waa adigana carabti ma ihida ugu dhahay carab waa soo ma aha melig mustafa aan dhahay waa soo baxday maami waa ugu soo oraday hadday ugu soo oraday gacantaan qabsaday jaranjaradiiyaan kala soo degay tagsiyaan kusoo dhacnay ninka meesha melig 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 asa kudaa hooyaday baa tiri waa hooyaday iga dabaar ha isoo daba kicin hooyaday waaye iga dabaar ha isoo daba kicin adi anaa ku imaanaayo haddaa soo baxnay saldhigaana la geeyilay askarta anagaa wacanee asagii waa lasoo waday oo nalagama soo dabareebi inuu naga haraa u maleyneynay haddii meesha la keenay waxaan dhahay gabadhan aniga iyadoo 5 sano jirtaa layga soo xaday sanadkii lixaad iyadoo u socdaa layga soo xaday aabaheeda sawiraan kasoo qaadaa way dhahay ilmaha qaar waa active haddaa u fiirsatid ma xasuusan kartaa aan ku dhahay hooyo markuu aabaha kusoo qaaday baawuraa soo raacnay ugu dhahday aniga wax kale ma xasuusta eedaana u imaanay eedaa la joogi jirnay dhibaatooyinka loo geysto dhanay meesha iisoo tixday calay kulxaal eedadii hala keena waa la xiraa hala dhahay eedadii hadiiba oo maxaa ladhahay ninkii uu meermeeriyay intaa gurigii anaga ka tageyno wuu iska sii daayay kii waa waalanyaho maanta wax garabkeeda soo istaagaya malaha laakiinse kii maalinta aabahay adeerkii layga soo doonanayay iisoo raacay malig adeerkeeda ah maxaa ladhahay la hadashay war dhibaata wiirkiiya la dhibaatay inaas danasi dimaashigii ahaay aniga in xabsi dhigiyaan ka baqaasaana ahay kana ahay ka gurigaa joogta ka carara lahnaayaa ka carar guriga adiga aa joogtiya lagugu imaanina ka bax alaab waxbaa qaadan ilmaha ka baxsee ka carar naagta daa guriga usoo laabana gurigii ma joogto gurigii maaba joogtaba malig hadday tahay waa issoo raacna hoteelkaas la imaanay khayr allah siiyay gabadhii garabkii siisay iyo anigii iyo malig aabihiina waxay tiri ninkii malig qabin waxay tiri ninkaan wax dambi ah malahana hala sii daayay tiri malig gurigii hoteelkaas la tagnay hoteelka haddaa tagnay ninkiigaa garabkiiga ah maanta ogaaw howlgal walbo aa sameynaysid haddaadan lacag haysanin qofku garab taagnaado oo kuu dagaalamo oo maxaa la dhahaayey geesi ah aadan haysanin ma dagaalami kartid mar walbo waa lagaa guuleysanayaa ilaahi subxaanahu watacaalaa gabadhan
ayuu qeerkoo dhan igu furfuraayay inaan gabadhayda arko, iyo wiilka malagu eg oo laleeyahay qof walba melig iyo asaga mala kala jeexay. Melig adimaa dhalaal aha, xitaa wiilkayga hadda melig adimaa dhalay, sababta melig qolfoof ahaan ana iga weyn tahay, iga dheer tahay, iga xoog badan tahay. Malik meeshaan sheeko ku galnay, oohin afka isku furanay, anigu waa ku baayay. Intee jirtay itiri hooyo, kufsi, jirdil, ciqaab midi ugu darneed ayaa maray. Eedo waa idili jirtay, macalinka ilmaheeda waxa uu dhigaa wuu kufsan jiray. Asaga ayaa haddana i guursaday, wuxuu idhahay kufsigaas kufsi ma aheen, guurka hor idhaciisa waaye. Darooga isticmaalaa, sanka wax lagu shubaayo, wax afka laga cabaayo, aniga dhan ma ihi qof oo tamaam ah ma ihi. Meeshii gabadhii ii daldalantay haddaa waxaas waaye, aniga dhan naftayda waa iqaabaya. Kufsigaas kelii ma marin in jirkeyga laga ganacsado oo jirkeyga dad kale loo keeno, lacag saas looga qaato ayaan sameynaa. Meelo qaas ah ayaa la tagaa oo jirka lagu ganacsado oo aan ka sharciyeysanahay jiro, sa balaayay gabadhi meeshii daldashay. Asaa waxay tiri, intaa qaracmay, aa waxaa sheega garan waayey, aa waxaan dhahay hadda maxaa sameynaa gabadhiida, maxaa ku sameynaa. Awalan adi hooyo ninkaa hadda ma ku faraxsan tahay? Farxad maxay tahay hooyo? Ani farxad ma haysti. Ninka maanta intuu meel igeysta ima meersanin aniga, imana guursanin. Ninkaasuu ii kufsanaya keliya iwatay, guriyu ila degay ani. Wax kaloo intaas iisii dheer waa eedadeed, aabaheed la dhalatay oo ku hooyii ku aaba ah u ogolaatay dumaashigeed inuu gabadhan wuxuu doono ka sameysto. Dumaashigii macna isku sheega ahayna gabadheedii intoo waday meelaha jirka lagu ganacsado oo kasoo sharciyeystay oo lacag saas tartiibtas uga qaato. Waxa jirkeeda balaayo ku taala hadda aragtiine ma malaysan kartiinay, tiri malag korkeedii. Waxay tiri, waa la soo baxay, magacii malag ahay ma wadato, waa la soo baxay. Xamaran la soo aaday, xamar haddaa la soo aaday, waxay noqotay daroogadii jirkeedii in laga saaro, daawooyin loo qoro, dhaqan celin meel ah aan la galo ani ayadii aan isna galno, ilmihii yareeraa hooyaday farta aan ka saaro. Dhaqan celinti waa inaa aniga la galaasa, haddana xaalkeeda hoose au ogaado. Daawooyinkii la siinayey ilaahay wuxuu ogyay, tiri gabadhaa sankeeda waxa kasoo bixi jiray, waxaa maanta ka sheekeyn kara ma aha. Alxamdulilaah, meeshii maxaa la dhahayay qur-aanka lagu baray, salaadi si u dukan laheed lagu baray, meeshii iskula soo jirnay, tiri muddo sanad ah, sanad ka bacdi aan isla soo baxnay. Sababta ninka miyi qabin, hadday dhahday shiiqaan iskula tagnay, shiiqiya arinkii dul dhignay, hadda ninaa qabin ee gabadha duligaan iyo waxaan u sabab ahaa inaa xirtaan oo dacwiisaan ahayd, xiriinshihii iyo dacwadii iyo wixii oo dhanba ayadaa burburisay gabadheedi. Waxay tiri, ninkan wax dambi ama laha, halasii daayo, qof maskaxdeeda fadhiisa maba ahaynba, halasii daayo. Eedadiina haddaa raadina iyadana gurigii waaba ka baxday, maba joogtaba, hay waa yahay. Haddii ani gabadheeda ay soo caafimaado, wixii dhacweeba dhaceen wax kuusoo laabanayo malahane. Waxaan dhahay anaa kaxeynaya gabadheeda, intaan ka wadanayo hooyo gurigaaga ay kasoo bixeen, nimankii oo dhanayba bahalo u malaysahay ka cabsanay, maba soo bixi kartaba. Afartii cunug iyo anigaa jab soo dhahnay, ingiriiska usoo laabtay. Dacwadeydii oo markii horeba aan xareystay oo ah gabadhaas inay iga maqan tahay aan sheegtay, walaalahay kubii la dhashtay ingiriiska waa la ii keenay, laakiinse hooyaan weli la ii keeno, broseskeeda weli wax ay ka dhiman yihiin. Dacwadeydii la soo baxay, waan sheegay gabadheedii in dhibaato loo geystay, afduub lagu haystay, intaas usan nin ay iskaga xareysneed, ninkii niman kale uu ka gadanayay, wixii oo dhan waa la ii ansixiyey. Gabadhaada itoobiya keena lay dhahay, itoobiyaan keenay inaa kala hadlo iyo in kale ayaa la fiirinayay. Gabadhii wax alle waxay soo martaa la weydiiyey, wixii maandooriyaha dhaafsiima ahane intaan sheega 95% ay soo sheegtay iyadan. Waa la ii soo qaaday gabadhii, intaa la ii keenay, inta haddii la ii keenay gabadhii ilaah hanuuniyey, hanuunka ilaah ayaa iska leh. Kee madaxna kuma aysan daboolanaynin, sarwaal iyo fanaanad xumay ku bareegeysay, fasqigaas iyo fasahaadkaas nimanka ay ku sameynayeen iskaga dhex jirtay. Halkiisan dhaqan celinta aan ku hayay gabadheyda maba iigaga darinbo, iyo intii dacwada ii socotay hooyaday macaan ee iila joogtay, abtiyaaladeed ay ku dhex jirtay ma iigaga darin, adeerkeedaana soo habaysanin oon soo raadsanin oo melig gabara iga maqan, sababta naag weyn oo markaan hadlaysa waay soo ma aha oo dhowdhii 20 jir ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
بحيل هذي إنجليزكا هذا كياني قبل حجاب كذا ميسان لغانين وحان كحيري مامو قرآن كذا كبرتو وحافدي إذا لو تجري كحيري مدة سنة أحمر كي جوكتي إنجليزكا وحور هاي قبلان ويحانو سنتهاي أبيهي المهيغ أبوهوذا وإنا إسبتال سيدو ورخصيها بدن أمكينا هذاني بارتاني مرتي أديك وحي داوية بوسق إبلاي لغا صودات شبا الحمد لله رب العالمين وإي في عناتي بعدين بير سوريان هي قرستي سنت إذا إنجليزكي جوكتي بي كان إسبرتين بير كي قرستي أنا غنو قر كي دوا كفرحي وانو كسود بي وحاس إلا إنتي كري يدوالان لهيت بل ما أنتها أرقتو إلم إي إذا لشي إلم أنا ويلي ميسان لليني لحظي قبلي دا أنا غنو حالة دي دا ما بكون ترولي كرين يسان أها إيو سا إلمها كودالي إلا حالكي جيسكوغا كو أيدي لفتر كده بحي تري هويو دي ان اي وانا انت اسكا قاضا اوغادا المهان انا اسكو هويو نهاي ان كالاتو ايدي ابو اله وحا كده هويو هذا ادي المي اسكو هويو اهان لهين وانا كو دالين هين انت مبلغو كين لين وسببتا مسكح دا لوغ دي لي مركي يريت اي او ابي حالي اي لوغي محالا اي دادا بحي دي جرتي هويو دا كوما دالين من عربا كولالا ودادا لغاسو هلي هويدان ويسكا هي سنجرت هويدان ام اكيد ابهان ام اكيد اسغانو كوما دانين ولاركي هويدان كوما دانين هويدا ولاركي اسو قبي كوسو هشاي وخي كو تيري انا دالاي ساس لي جيري كبري ايدو حد با ماركا سو بخاي دي ان اي اس لا سو مرني او انا اني غبا دان دالاي عدين نايو ديباتا دو كودا عدي ان شيغي اي كو ايما دمشان ايدو حدانه ما دام مسكحيان غبدي وحانو ستي وانا تغي تيري دي ان اي جي هويدا وايا لا دهاي كواني hooyada ayaa dhashay kan adigu buu ku egyahay in marka ina uga sheekeyo sababta ay u cadahay sababta wiilkaan ugu cad yahay sababta uusan dadka kale ugu ekeenin albumki sawirada ahaayo aan haystay habrarteeda dhimataalaha una xariistay hooyaday hooyadeedii habrayaashii qaar hooyaday kaliya inay ka madoobayd reer abtigay wixii oo dhan aa uga sheekeeyey alxamdulilah alubtimana hooya ingiriiskii noogu timid oo soo qaadno inta keen sane الحمد لله رب العالمين أن تب أمي مرك إلا إحد بحيت رجب ديدة وح إلما ما يسرلين إلهي سبحانه وتعالى وحك بريايا إنه المقر قبو أوسيو إذن كان إيو وسود أي لحظي وإيد كنت هذا وح برش ديدة شق ديدة ملي وشقتك تا إيو محاكل هاي كرو ديدة إنت بويك أدك تاي ويل في عن أو إسلام أه أو سوريان أه oo maasha allah tabaaraka allah ixtiraam iyo qadarin iga mudan soo noo qadarinayno ixtiraamay aan la malaysanaynine ayaa qabo alxamdulilah rabbilcaalamiin ilmo inuu ilaahay siiyaan ku rajabeynaya nahday oo gabadheeda curada ilmahee dhashay aan arko ciqaabta naagtii marsiisane ilaahay waxaan ka baryaa itiri adduunka inuu iyadana ku ciqaabo eedadii meelay ku dambeysay ma ogee tiri in ninku xumaayo gabadheeda jirkeeda ka ganacsanayay ilaaha ayaan ka baryaa inuu ciqaabo ولو ليدهاي ان وا دعوي كرتاي دعوي سوقتا ولاكيسا انت امادو من دعوين كر انيغا هي تاتا وحد ديب اموسي اموسي را راح كرو بخي دعوي وخي دخي ويبو دخين بو غبديد المهم اني نو شهاي ايدو عفمات قبتنا حد ان درسنا هاي او ما شاء الله تبارك الله انا افرتس انو غان كان ودلاي وخ كلو ام دلين الها قدري ان ان كان غورسدو او غرب اي نوقدو غبديد الى راديو waxaa ilaahay ka baryaay tiri adduuni aakhirana u baryayaa gabadhii sababtu u ahayd gabadheyda inaa helo ee ninkii gabadheyda fasahaadshay hore iyada usoo guursaday sanadka bacdina inta isfahmi waayeen iska soo furtay idhahday gabadhaas carabtaa iyo wiilkaadan waa isku eg yihiin alxamdulilah rabbilcaalamiin mar walba ilaahan gacmaha u hoorsadaa idhahday sanadkaanay jeceshahay inay balqiisa soo xajiso gabadheedana ay usoo duceyso xujeeyada hadda baxdayba inay ku jirtaa u malaynayaa sababta sheekadeeda ramadaanka ayay ahayd markii ilasoo wadaagaysay oo itira sanadkaana xareysan rabaa cimraan rabi inaan baxo way isuurtagelibaysay xajkaa rabaa inaan baxay ugu dhahday marka walaalaha qaaliga quruxda badan aada u mahadsan tihiin balqiisa iyo melek hadda waa ay midoobeen laakiinse eedo aabba la dhalatay aabbaha ku hooyi ku aabba ah ninka adiga ku iyada qabo walaalkiisa waxaas intuu kugu sameeyo haddana gacanta ka qabsay raac ha ku dhahdo xumaanta ee u qabta maxay tahay balqiis maxay tahay eedada maanaa layla qabay maanay uqubdas ii qabtay maanay xaasnimadas ii qabtay ma fahmaay laakiinse wax walbo ilaahay ayaan ku sii deynay maanta maalin aan ahayn
ayaan la xisaabtamayaa. Saqiir ayay ahayd gabadheyda, wixii saqiirnimadeedu ku dhacayna way xasuustaa. Qaaditaanka aabaheedu oo qaado la baxsadayna way xasuustaa. Dhibaatada meesha looga bilaabayna way xasuustaa. iyo alaana in maandooriyahaasi lagu doorinayay. Haddaa keeya tagtiday, tiri Balqiisa, waxaa arkay gabdho badan oo Soomaali ah oo nolosha ka wada dhacay, waxaana u sabab ah inay ehelkoodii iyo qaraabadooda meesha ay ku nooleen balwadna ay barteen. Kuwa waxaa jiraan ehel iyo qaraabatoona meesha aan ku lahayn oo isbixiyaan oo shaqaystaan ama dukaamaha gadaan ama maxalaha shaaha wareejiyaan ama cambuulaha kariyaan, nolol samaysteen. Kuwa waxaa jira nolosha dhulka la dhacday ee balwad intay barteen, niman saqa jaamaa ay barteen, jirkooda laga ganacsado ayaa jiraan. Alxamdulilaah, Ilaahay ii soo badbaadiyey gabadheydan yarta ah, aniga weli agteeda gabar yaree ka tahay. Ilaah ogsaa ku seexan jiray, kuna soo jeedi jiray. Ilaah iska ogsoo mar walba niyadda ku hayn jiray. Balse markii way dhimatay leedahay, iska samar gabadhaada waa dhimatay, cunuga doo dhamra dhinta waa laga samraa, qalbiga lagumaha hayalay dhihi jiray. Ilaah ku dhaartay haween aanan la qoslaynin gabadheeda maysan jiri jirinay tiri. Habeen walba waa kuriyoon jiray, habeen walba waa arki jiray. Cunug haddana waxay ahayday tiri ficeeda dhan ka korsan, oo gabadhan dibadda maa laga keene, nin cadaan ah maa dhalane, carab miyaane, sacuudiyaan miyaane, hebelo miya, su-aalo haddaa maanta iid aan u wadno 12 su-aalana la soo weydiiyana ase markaa meel la aada buway qadhan jirtay tiri guriga hadii lagu soo celiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda inaan midownay oo laba meelo isku dhow aan degannahay oo subax walba aan arkaayo. Alxamdulilah, ani odaygeygana xajka haddaa aadayno ilmihii ayadaa looga tegayaa, oo maanta ilmihiiba ayaguba iska roroon yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxay tiri taasa ugu dhacday ulujeedka sheekadan aa usoo daayay ma ahan tiri inaan gabadheyda ku dhaleeceynayo oo gabadheyda ku caynayo. Magaceedii Malak ahaa, waxaa ugu dambeysay tiri waagii aniga layga kaxiisanayay. Magacyo kaloo qaab darna u baxeen iyadada magacyo iskaga yeeraysay Timcad, Timcad asaga magac kaloo ku dhejiyey asxaabta magacay u baxsadeen. Malak waxaa ugu dambeysay magaca hooyadeeda u baxsatay markii hooyadeeda laga kaxeystaa u dambeysay. Laakiinse hadda dib ayaan ugu soo celin lahay magaceeda, magac kale ayay waddankan ku imaaday. Magaca Malak hadda iyadana iskuma taqaano, dadkana uma yaqaanaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, inaan gabadheydii arkay, inaan gabadheydii heesto aa ku faraxsanahay. Taasaa Ilaahay mahadiisii ah, walaalihii garabkii isoo siiyey, ninkeyga ugu horeeyo. Gabadhii maxaa lahay tacsiida ayay intay imaaday aragtay wiilkeygan ee dhahday hooyada taariikhda markay oga sheekaysay, dhahday ani waa arkay gabar wiilkaas igoo laga aqoonin laakiinse carab waaye. Gabadha magaceeda ma maqashaa lahay maya tiri, magaceeda maanana maqlin oo magaceeda ma maqli karin. Waxay tiri dhowr meela meel loo casho tago oo anigii asxaab asraf aadnay la keenaya gabadhaaseyti, inuu ninkaas qabana waa maqlay, inay carab tahayna waa maqlay, carabta naag intoo ka helay iyo waxaas isweydiinaya ninkaan dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan ma wanaagsano, aniga sanada isqabnay, gabadhaasna khayr allah siiya, abaalkeeda waxaan ku gudu maba aqaaniye tiri. Xamray degan tahay maasha allah tabaarakallah, xiriir fiicana naga dhexeeyey tiri gabadhaas oo sababta u aheeday eedadiina. Ilaa hadda cid sheegta malaha, nin ahda cid sheegta malaha, ani walaalahaygii ila dhashtay ee hooyaday aabahay dhaleen ee ilmihii agoonta ahaayo adeerkay oo dhalay adeer familkeenii, wax hadda xamar naga jooga malaha, waa kasoo wada baxeen. Anaga dhan yurubtaana isku soo fardhinay Netherland, Switzerland, maxaa ku dhahay Vland, wadamadaana la kala gala adiga badanaa Germany iyo Faransiiska baa u badnaadaane aa lasoo kala gagalay dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay meesheenana ha nagu xafido, gabadheedana owlaad qeyr qabto oo maskaxda ugu digta allah ii siiyey dhahday. Insha allah inay heli doontaana ku raji weynahay. Dhibaatadii ku dhacday iyo wixiina inay iloobi doonto markay kuu sheekeynaysa qalbiga ku xanuunaya dhahda mararka qaar. Marka hadda sheekadana ma dhageysan karto, af soomaali ma taqaano oo af soomaali ma ku hadlayso, waxna kama fahmayso. Ani markaa iska dhageysana waxay leedahay hooy naagtan way hadle, ma jeesayso, ma boodboodayso, maxay sheegaysaa, maxay ku aqrinaysaa? Markaasaan leeyahay waxaas ii sheegay, waxaas ii sheegay, waxaas ii sheegay, waxaas ii sheegay aan dhahay dhahday. Marka alxamdulilah. Laakiinse waxaan u sheegay tiri eedadii, hadduu kiliibkan gaaro ama ay aragtaba
adiga gabadh eedda ah u tahay ee walaalka kula dhashay ee dhiiggaaga ah dhalay ayaa dhibaataysan, adigana kubaaga uqubada tan aad ka gashay way ku soo socotaay ogaaw. Haddaysan adduunkan ku marina, aakhira ku mari doonaana ogaaw. Gabadhan waxba ma galabsanin adduun, haddaa adi waxba ku arkin aakhira ku arki doontaa. Hadda se haddaa xaalad ku sugan tahay malag darteeda aa u gashayne, ilaaha kugu sii fogaayaan leeyahay. Gabar yar hooyadeed laga soo xaday, hooyadii u beer go'day, dhibaato badan u soo martay, waali aan ku sikaday mustaqbalka inaan yeeshto oo dambe waalidkaygii dadkayga dhan garab taagnaayeen mustaqbal samayso si aa ilmo kale u dhashid, malag aa ugu iloodid, malag sakir aakhira allah kaaga dhigo, malag waa la iguugu duceyn jiray mar walba, sakir aakhira allah kaaga dhiga lay dhihi jiray. Ana qalbigayga walaahi ima siin jirin gabadhaadoo noola arki doontaa, isdhahaay hadday dhimato xitaa qabrigeeda maxaa usoo arkibaysaa kuu la wadi jiray. Alxamdulilah hadda inaan dib u midoownay, balse waxaa ogaatay dad saas u xaasid u ahaa jiraani ilmihiina sidii malkamoodka camal ku dhiganaada, ha yeelinina meela u wadaa sida ani ugu soo dhacdaysa inay ku dhaceen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.